السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركلوان إذي السلام مي دمان سحابتك حرن جانال كيغا تلغرام كا يوتيوب كا فيسبوك دمان ميل والبو سوشيال ميديا عن كل هاي حرون أما أن أكون كل هاي وحان إذي لنا من جانال سان كل هاي نغال حريري سبحان إذي لنا هاي مركلة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعبد الوهاب حسين حسني FX team waxa uu muqaalkan ku saabsan yahay insha Allah hordhac yar oo ku saabsan amaba muqaddama ama hordhac ku saabsan waxa suuqa forex ka u yahay markii aad muqaalkan dhameeyso waxaan filayaa in wax badan aad ka fahmi doontid insha Allah sidaas iyo silamina waxaan kugu yaani kugu bogaadinayaa in aad mar walba insha Allah hadii aad muqaalkan aad YouTube ka daawanaysid aad rukumato ama aad gambleel ka riixdo ama maxaa ku jiraa meel walba oo aad mar walba ka helayso frameheena oo update ka insha Allah hadii aad ku jirto qaybaha kala duwan muqaalkan wuxuu ku saabsan yahay insha Allah slide yar oo aan diyaariyay ugu talagalay inaan wax information ama xog ku saabsan suuqa forex ka iyo waxyaabo adiga ku muhiim ah hadii aad tahay qof hadda bilaabay suuqan ayaan ku sharixi doonaa insha Allah afka Soomaaligaan ku sharxaya haddii Ilaahay iraado slide way waa uu qoran yahay insha Allah wasla aqrinayna oo kaliya maadaama wax walba qaab muqaal ah ay ku fiican yihiin marka wixii aan afka ka dhiilaa ayaan inta badan aan qoray kadibna slide-kii ayaan rabaa inaan idinkaga sharxo wixii oo dheeraad ah information ama xog aan idii siiyo insha Allah biinillaah hadii aad tahay marka qof bilow ah waxaan aaminsanahay muqaalkan wax badan inaad ka faa'iideysid insha Allah muqaalka si fiican u daawo dhageyso waxyaabaha aan ka hadlay insha Allah marka ugu horeeyso su'aasha dadku ay isweydiyaan marka bilow u yahay qofku waxa weeyaan waa maxay suuqani suuqan boo isweydinaya su'aalo dhowr ah ayaa isweydinaysa horta erey ahaan suuqa forex eriga forex ahaan waxa laga soo gaabiyaa foreign exchange laga soo gaabiyaa marka suuqan waa suuq sarifka lacagaha qalaad kaas oo heer caalami ah marka maxaa heer caalami ah loo leeyahay waxa loo leeyahay qofba wadanka uu joogo ama shirkadba wadanka ay joogto ama bangiba wadanka uu xarun ku leeyahay ayuu suuqan soo galaya ama uu suuqan ka ganacsanaya asagoo ka raadinaya faa'iido marka taasna waxa waaye marka waxa sahlaya waxa weeyaan tiknoolajiyada caalamka la dadku isticmaalaan ayaa u sahlaya qofka asagoo gurigiisa jooga ama shirkadda ama waxaan ku raadaa bankiga ama constitutional law school oo financial market ka faa'iideysta asagoo jooga gurigiisa ama xaruntiisa ayuu tiknoolajiyada isticmaalaya kagana faa'iideeya marka suuqa waa suuq sarifka lacagaha qalaad yaani waxa la jeedaa lacagaha wadamada adduunka ay kala leeyihiin kuwa oo kala duwan marka oo dhan walba kala duwan sarifka lacagahaas marka oo qalaad oo hadda ka hadlayo waa hab marka oo sarifka qudhiisa amaba sarifka laftigiisa waa nidaam marka loogu bedelo sababo kala duwan marka sarifka laga hadlayo waa nidaam oo qofku ama shirkadda ay adeegsanayso ay lacagta u bedelayo muxuu u bedelaya qofkaas marka sababta uu u bedelay lacagta samaxay tahay nidaamka oo asagu markaas yoolka ugu leeyahay inuu ugu faa'iideysto tusaale qofba sarifku wuxuu u galaa inuu ka sameeyo lacag qofba sarifku wuxuu u galaa horta dhamaanteen waxa wada galnaa hadii aan nahay dadka suuqanka wada faa'iideysta dhamaan waxa wada galnaa inaan nidaam ka sameeyna laakiin dad baa jira oo markii ay tusaalaan airport-ka soo degaan ama lacag aad u fara badan haysta oo raba in lacagahaas ay sarif ku sameystaan markii wadanka soo tagaan wadan kale ay yimaadaan marka qofkaas oo kaleento sarifkaas uu sameynayo oo exchange-gaas uu sameynayo waa nidaam asaga u gaar ah marka ama nidaam tusaalaan qof baa wadan kale ka tagay oo wadan kale dalxiis u aaday lacagtii wadankiisa ayuu wataa inuu iska sii sarfa ayuu rabaa nidaamkaas oo kale ayaa uu suuqan la mid yahay sarifka qof lacag haysta oo lacag kale iska bedelaya marka sarifku wuxuu ku imaadaa baahi ayuu ku imaadaa qofka marka uu wax iska iibinayo iyo marka uu wax gadanayo oo kale sidaas oo kale ayuu ku imaadaa marka waxaa isweydiin mudan hadii aan marka soo koobo
suuqan in badan laga hadlay hada YouTube ku gashay Soomaali badan ka hadashay marba marka wax badan oo dadku ay ka hadleen inaan ku soo celceliyo oo muqaalkii wax macna u yelo waay marba marka hadan soo koobo suuqan waa sarifka lacagaha qalaad sidoo kale waxaa loo yaqaan FX ayaa loo soo gaabsada ama Forex FX ayaa loo soo gaabsada yaa kamida marka waxaa kamida central banks bangiyada wadamada ay leeyihiin gaar ahaan kuwa dawladda ay leeyihiin oo central banks iyo bangiyada bangiga adduunka oo kale ayaa marka suuqan qayb ka ah waxaa kamid ah companies shirkadaha kamid ah shirkadaha sida maxaan ku yiraahdaa stocks ko kala waa shirkadaha uu kamid yahay marka waa suuq asagu laftigiisa lacag la isku dhaafsado companies shirkadaha kamid ah individuals ka kamid ah shakhsiyaadka sida aniga adiga oo kale oo ah markaas retail traders waxaa kamid ah brokers dalaala ayaa kamid ah suuqan oo ka xamaashta waxaa kamid ah commercial banks bangiyada sida gaarka loo leeyahay oo ganacsiga oo ay marka ayaguna lacagahooda ay ku darsadaan suuqan forexka si ay ugu sameeyaan gains ama profit ugu sameeyaan saaid oo faa'iido ugu sameeyaan waxaa kale oo kamid ah sidoo kale institutional investors ka ayaa kamid dad oo marka ama shirkada ama maxaa ku yiraahdaa oo suuqan ayagana qayb ka ah oo maxaa ku yiraahdaa institutions loos loo yaqaan waxaa marka sidoo kale intay isweydiin mudan waa maxay sababta loogu ganacsado suuqan forex sababo badan ayaa suuqan loogu ganacsadaa laakiin wixii aan ka taaban karo ayaan muuqaalkan kooban kaga hadlayaa insha Allah sababta loogu ganacsado suuqan ayaa ah mid fududeynaysa amaba fududeynaysa sarifka oo heer caalami ah hore ugu soo hadlay ka oo marka la isku dhaafsado sarifka iyada oo qofba qofka kale ama shirkadba shirkada kale ay u sahlan tahay in uu markaasi fudud ku iibsado lacag ama uu isaga iibiyo iyada oo marka ujeedada oo dhan ay tahay in faa'iido laga helo isbedbedelka ku dhaca sicirka lacagta yaani lacagtaas qiimaheeda ayaa marba isbedelaysa ujeedada loogu ganacsada waxay tahay in lacagta faa'iido laga sameeyo iyo sicirka isbedbedelaya had iyo jeer taas ayaa marka keenaysa marka qof walba sababto ama shirkad walba dhamaan qaybi hadda aan ka soo hadlay waxay ugu jiraan inay suuqa ka faa'iidaan laakiin waxay ugu faa'iidayaan ama loogu faa'iideystaa suuqan oo profit loogu sameeya isbedbedelka ku yimaada lacagaha amaba qiimaha ay lacagaha leeyihiin sicirka ay leeyihiin taas ayaa marka loogu faa'iideystaa bal hadii aan ku sii socdo qaabka lacagaha la isugu bedeli karo ayaa marka ah qaab lamaane ahaan ah lamaane waxa waayeen laba ay isla socdaan way marka oo marka ku saleysan bayac mustar qiimaha sarifka amarka qiimaha sarifka laga hadlayo waa sicirki yaani heerka oo marka shilinkan ama lacagtani ay markaas ay qiimaheedu uu la egyahay waxa la jeedaa yaani sicirka waxa waayeen waa wax isbedbedela fluctuations waxa la yiraahdaa ku dhaca oo ah marka isbedbedel marna kor ayuu aadaa marna hoos yacni waxaan qiimahooda lacagtan qiimaheeda marba kor bay aadaan marna hoos ayay aadaan marka tusaale ahaan lamaane ahaan marka laga hadlayo waa tusaale ahaan euro to USD amaba euro USD marka euro USD marka lagu leeyahay waxaa laga wadaa waa qaab lamaane lacag isla socota weyn waa lacag isla socota oo lamaane ahaan ah oo lagala jeedo ama micnahaan ku saleysan in laga ganacsanayo lacagta euro oo ka dhan ah lacagta USD dollar marka euro ayaa lagaga iibsanaya ama lagaga ganacsanaya lacagta euro US dollar sidee marka ayay u shaqeeyaa suuqan forex-ka loo yaqaan sidee ayuu u shaqeeyaa marka siyaabaha oo shaqay aad ay u fara badan yihiin waa taa hor u sheegay muqaaladeed inta badan waa soo kooba maadaama maanta baraha bulshada amaba maxaa ku yiraahdaa social media oo cilmigii uu iska wada daadsan yahay ama internetka aad cilmi badan ka heli kartid marka muuqaalkaaga haddii lagu daalo oo wax badan aad sheegto wax micno ma sameynayo waxyaaba oo kooban oo aad fahmi karta ayaan ku soo darayaa muuqaal kasta oo duwan insha Allah marka suuqa forex-ka waa uu kala duwan yahay marka suuqan aan soo gasho waxaad arkaysaa badxi wax aad u weyn oo ka duwan midka kaleento oo maalinba waxaad arkaysaa wax aadan hore u arkin
ama suuqadan hore u arkin, sicirada arkin, lacaga aadan arkin, nidaam aadan arkin, istaraatiijiyad aadan arkin, wax badan oo aad u kala duwan ayaa jira. Laakiin hadii aan suuqa ku soo koobo, suuqa waxaa jira suuqyo la isku yiraahdo sports. Suuqyadan sports la isku yiraahdo waxay ay qaabilsan yihiin wixii cashka, lacagta cashka ah ay qaabilsan yihiin. Marka lacagaha cashka ah suuqyada qaabilsan guud ahaan sports ba la isku yiraahdaa, waxaana kamida futureska kamida, hadaa suuqyada futureska aragto waa sports, options iyo sidoo kale currency swaps. Si gooni ahna spot fx gooni u taagan yahay, sidaas ay tahayna gebigoodaba way iskugu imaanayaan. Marka adiga waxaa tahay currency trader, dhammaan suuqyadaas oo dhanna waa aad ku jirtaa markii aad suuqan forexka aad ka shaqaysanayso. Marka siyaabaha kala duwan ee currency-ga loogu shaqaysto ayaa kamida futures, options, ETFs, amaba dhammaan isku dheh spot FX oo markaas ay ku wada midaysan yihiin retail forex, CFDs yani waxa weeyaan waa waxa la isku yiraahdo contract for difference yani CFDs, iyo sidoo kale spread bid inaad ka shaqaysato oo tahay qof margin trader ah. Marka sidee ayaa u dhaqaaqa suuqan markii aad soo gasho? Dhaqaaq baad arkaysaa kaandhala socda iyo waxyaaba ayaad arkaysaa oo adiga aad la yaabaysid markii aad ku cusub tahay. Sidee ayuu u dhaqaaqa? Waxaan ka hadlayaa waa mowduuc aad u muhiimsan, accumulation. Horta waxaa erey bixin ahaan waxaan anigu aan ku micneeyay xadiga iibsashada, yacni meesha wax laga gato, yacni wax gadasho iyo wax iska iibin amaba gadasho iyo iska iibin. Tusaale ahaan, shay baad adiga suuqa ugu baahan tahay, adigaa lacag wato, shaygii waad soo gadanaysaa, laakiin markii shaygaas uu ku anfici waayo waad iska gadaysaa. Marka accumulation waa adiga oo lacagtii haysta oo raba in aad iibsato miciishad amaba shay aad iibsato. Marka suuqa sidiisaba wuxuu ku bilowdaa accumulation, xadigan iibsashada ah oo wax gadashada ah ayuu ku bilowdaa. Mar walbana suuqan dad baa maamula amaba waxaa adiga iyo qofku wax iska gadaaya idii dhexeeya brokers, dalaalla ayaa idii dhexeeya. Marka dalaalka ama brokerka mar walbaba wax ku cabiro waa accumulationka, xadiga iibsashada ayuu wax ku cabiraa. Marka suuqu inta badan accumulation ayaa ah marka average data history amaba back history-ga, taariikhda sida suuqan datada uu leeyahay, taariikhdii uu soo maray waqtiyadii oo dhan, waxaa kow laga bilaabaa accumulation ayaa laga bilaabaa. Waa arrin aad muhiim u ah oo dadku inta badan aysan wada ogeyn. Marka dhaqaaqa uu accumulationka wuxuu markaas oo dhalinayaa participation by selective view wax la yiraahdo, oo ah markaas ka qayb qaadasho in yar oo dooran. Accumulationka waxaa markiiba lagu soo daraa dadka ugu horeeya ama shirkadaha ugu horeeya ama bangiyada ugu horeeya ee markaas suuqa awoodooda dhaqaajiya oo sameeya markaas volatile ama suuqaas isbiid u yeela. Marka waa selection, ma aha wax badan ilaa iyo dhowr waay. Marka selectionka u yimaado ayaa waxaa dhalanaysa in retail traders oo dhan ay suuqa soo wada galaan, taas oo marka loo yaqaano mass participation loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa mass participation. Mass participation-ku marka waa dhaqaaqa labaad. Dhaqaaqa koowaad waa marka uu suuqu accumulation data history uu bilowdo, waxaa isla markiiba soo gala participation by selection of a few. Kadibna waxaa dhaca mass participation. Mass participation-ku micnaheedu waxaa weyn suuqaas inuu awood sare oo accumulation ah uu sameeyey, yacni dhaqaaq xoogan ayaa meeshaas ka bilowda. Kadibna suuqa dhaqaaqaas ayaa geeya distribution oo ah marka xadiga iska iibinta, in accumulation data history-gan inuu dhammaaday oo uu suuqii tagay booskii iska iibinta. Kadib suuqu mass participation, kadib suuqu waa lagaga baxaa marka accumulation ama buy loo galo suuqa inta badan. Kadib ayaa haddana waxaa dhacda safarkii kale oo loo yaqaan distribution. Distribution-ka safarkan loo yaqaan oo dhaqaaqan distribution-ka loo yaqaan waxaa weeyaan marka adiga oo lacagtii aad haysatay iska iibinaya, markaa iska iibinaya. Muuqaalo badanaan kasoo samayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo uu eebbe idmo, insha allah biidni illah.
marka distribution zone waxa dhaqaajiya oo suuqa sell waxa u sameeya panic selling by masses. Inta badan sellku waa uu ka dhaqaaq badan yahay buy risk oo sellku inta badan waxa uu ku dhaqaaqaa durbadiiba malaha participant selection fewer malaha waxa uu ku dhaqaaqaa mass selection oo ah macnaheedu in suuqani uu si xoogan ay u soo galaan sellerska marka loo eego buy risk-ka marka si toos ayaa una accumulation ku u tagaa isla markiina accumulation period ayaa hadana bilowda marka time frame walba oo aad tagta marxaladan ayuu suuqa ku socdaa sidaan ayuu ku socdaa waxaan filayaa in si fiican aad ugu faa'iideysan doonto insha Allah ma ku soo koobi karo sida suuqu dhaqaaqo hal muuqaal oo kaliya wuxuu u baahan tahay in wax badan oo research aad sameysid laakiin in aan ku muujiyo si fahankaagu u bato insha Allah waxa weeyaan marka su'aasha kale xigta sidee ayaa loogu qaybgali karaa loogana faa'iideysan karaa FX ka siyaabo badan loogu qaybgali karaa lagagana faa'iideysan karaa suuqan Forex-ka kuwa ka faa'iideysta amaba ka mid ah suuqani ama suuqani dhaqaale waxa ay inta badan ugu faa'iideen suuqa forex dhaqaaqaha ay sameeyaan ama dhaqaaqa uu sameeyo dhaqaalaha guud ahaaneed ee caalamka iyada oo ay marka jirto khatar heer sare ah yaani inta uu faa'iidada ay la egtahay ay qasaaradana ay la egtahay hase yeeshee laakiin waxa jirta siyaabo kala duwan oo loo wajaho ama lagaga hortago qasaaraha ka dhashta dhaqaaqa uu sameeyo suuqa caalamka han noqoto heer hoose ama han noqoto heer sare ee markaa suuqa uu leeyahay marka suuqu wuxuu leeyahay waxa uu naqaano jiho ama up ama trend ah jahadaas uu dhaqaaqayo hadii aad si fiican u fiirsatid insha Allah waxaan filayaa ama aad cilmiga si fiican u baratid inaad kaga faa'iideysan doontid muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay oo kaliya wixii information ah oo slidecas ayaan ku aqrinayaa waa bilowga barashada suuqa forex hadii aad waxyaabahan ka hadlaya aad ku soo celcelistid ama aad in badan dhageysatid waxaan filayaa inaad ka faa'iideysan doontid insha Allah marka sida loo bilaabo amaba suuqani looga mid noqdo si loogu xamaashto amaba loogu marka looga lagaga shaqeysto marka koowaad waxa u baahan tahay cilmi cilmigaas oo marka ujeedadiisuna ay tahay inaad baratid suuqan qaab walba oo u shaqeeya hadii aad marka rabtid inaad suuqan baratid kuguma filna muuqaala YouTube-ka emailahaas aad ka baratid waxa u baahan tahay in aad raadisid qof mentor ah oo markaas expert ama xirfada aad u yaqaan yaani xirfadii suuqani aad u yaqaan oo haysta sir badan oo suuqan adiga ku sahlay inaad fahanto aad marka wax badan ka bartid hadii aan isku soo duudubo waxa u baahan tahay cilmiga suuqan ayaad u baahan tahay si aad ugu xamaalatid okay marka labaad waxa u baahan tahay marka labaad waxa u baahan tahay inaad furto account aad ka furto broker waa maxay broker waa dalal waxa jira platforms ama website-yo dhisan oo ay shirkado waaweyn leeyihiin shirkadahaas oo u shaqeeya marka qaabka dalalka dalal waxa weeyaan marka waa u dhaxeeya waxa uuna u dhaxeeya adiga oo wax iska gadaya ama gadanaya iyo qofka wax iska gadaya ama ba gadanaya ayuu idii dhaxeeya marka broker waxa lagu micneeyaa dulal ama ba qof ka macaash shirkad ka macaashta labada qof marka ganacsigu uu kala dhaxeeyo marka ah dalalka ama ba ah marka sarifka lacagaha qalaad marka waxa u baahan tahay account inaad furtid wax kale oo u baahan tahay male inaad baratid iyo inaad account aad furto option ka saddexaad oo kugu dirayo waxay tahay inaad sameysato istaraatiijiyad waa maxay waxa weeyaan waa nidaam lagu trade gareeyo ama lagu shaqeysto suuqan qof walba oo ka trade suuqan ka xamaashta ama lacag ka sameeyo wuxuu haysta wax asaga u gaar ah oo suuqani ku galo waxa ayaa waxa la yiraahdaa marka ama nidaamka ayaa waxa la yiraahdaa istaraatiijiyad qof walba oo suuqan ka shaqeystana wuxuu haystaa istaraatiijiyad u shaqeysa adigana marka waxa u baahan tahay inaad sameysato istaraatiijiyad adiga ku gooni ah oo ku shaqeysa oo suuqan kaga xamaalato waxaan filayaa inaad aad u fahantay insha Allah bi idnillah marka waxaan kuugu darayaa inta aan muuqaalka soo koobin waayo muuqaaladeedu aad u ma dheera waa ay gaagaaban yihiin waxyaabo kooban oo ku sharaxa shuruucda waxaan ku siinayaa insha Allah adiga ku anfacaysa inta aad tahay marka qof ka xamaashta suuqan talooyin ayaa aan u jeedaa marka koowaad saaxib waa inaad ka dhigataa jihada suuqa yaani trend waxa jirta laba jiho oo la yiraahdo uptrend jiha kora
iyo downtrend mar walba suuqan waxaad ka xamaalo doontaa ama aad raaci doontaa jihada suuqa hadii suuqa uu uptrend yahay mar walba raadi fursadaha buyga ah hadii suuqan downtrend uu yahay mar walba raadi fursadaha sellka ah marka adiga saaxib ka dhigo jihada hadii aan ku sii socdo waxa aan kugu darayaa mar walba kor u qaad faa'iidadaada maxay macnaheedu tahay ka fikir dhaqaalaha shali aad sameysay amaba faa'iidada shali sameysay maantana ka fikir dhaqaalaha aad sameyn kartid adiga oo mar walba guusha aad ka gaaraysid trade walba oo aad furto amaba win rate-ka kor u qaadaya mar walba win rate-kaada inaad kor u qaadid hadii shali 10 jeer aad trade qaadatay oo ay dhacday 5 jeer inaad qasaartay isku day maanta inaad 7 jeer amaba 6 jeer aad ka dhigto win rate-kaaga amaba faa'iidada aad sameynayso iskuna day mar walba inaad hoos u dhigto qasaaraha waxaaba kugu filan in mar walba oo aad faa'iidadaada kor u qaado qasaarahaadana hoos ayaa u sii dhacaya marka waa talooyin adiga ku anfacaya hadda tahay qof bilow ah iyo hadii aad tahay qof marka hore u socda ha noqon maxaad noqonaynin waxaad noqonaynin qof hunguri weyn ah hunguri weyn waxa lagu yiraahdaa afka qalaad greedy qof inta badan marka uu suuqan ku jiro ka fikiro un lacagta lacag may looma baana waa in aad ku fikirtaa budget lacag ah oo maalin walba adiga aad ugu talagashay inaad suuqa ka sameyso yaani money management is sameyso taas ayaa adiga ku anficaysa maalin walba sababtoo ah inta aad hunguriga weyn tahay intaas in la'eg ayuu suuqani khatartiisu ay la'eg tahay ama ay kasii weyn tahay marka weliga ha noqonin qof lacagta ka fikira ee noqo qof mar walba ka fikira khatarta imaan karta waxaase kaa saacidi kara oo aan hubaal ah haddii cilmigaada aad kordhiso khatartaadana waa khatarta suuqani kaasoo wajahdana waa ay yaraan doontaa insha allah biidnillah ha noqon qof hunguri weyn oo waxaan tala ku siinayaa mar walba oo aad suuqan aad ka faa'iideysanaysid lacagtu waa baahi labaad ee ma aha baahi koowaad mar walba baahidaada koowaad ha ka dhigin lacagta baahidaada koowaad ha noqoto cilmiga aad suuqani iyo maxaan ku yiraahdaa hubkii aad suuqan ku gali lahayd oo ah cilmi inaad mar walba raadisid go'aanada trade-ka ee aad ku shaqeyso marka maalin walba trade ayaad qaadataa go'aano ayaad gaartaa go'aanadaas aad gaaraysid qof kale ha kala tashan tiim kale ha kala tashan dhagayso waxay kuu sheegaan laakiin go'aanada ha noqdaan kuwa adiga kaasoo baxa go'aanada trade ee aad qaadanayso ha noqdaan kuwa adiga kaasoo baxa marka weligaa go'aanada adigu un qaado qof kale ha ka qaadan markii aad trader aad tahay waxaa wanaagsan in go'aanadaada aad ku socoto taa oo mar walba kuu sahlayso inaad ogaato waxyaabaha adiga ciladaha kuu keeni kara ciladahaadana wax ka baro wax walbo adiga aad cilad ahaan u aragto wax kasii baro birina kasii fikir insha allah marka mar walba waxaa muhiim ah inaad noqotid qof diyaarsan qof dhan walba u diyaarsan haddii aad dhammaan waxyaabaha aan ka soo hadlay aad si fiican aad u xifdiso waxaa hubaala suuqan inaad u noqonaysid qof u diyaarsan oo kaga faa'iideysan kara dhan walba oo suuqa kuu soo wajaha insha allah biidnillah marka noqo qof diyaarsan oo dhan walba u diyaarsan hadduu ilaahay idmo waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideysan doontid ha noqonin trader mar walba isqasbo ha isqasbin suuqa haddii tusaale ahaan maanta uu 3 jeer ama 4 jeer ku siiyo loss ha isqasbin ha isku dayin inaad suuqa aad camburiso naftaadana aad camburiso isku day inaad waqti siisid suuqa adiguna waqti aad qaadatid kadibna aad suuqa kusoo noqotid adiga oo fresh ah hana isku dayin mar aad xanuunsan tahay ama marxalad family amaba ay kugu furan yihiin suuqan inaad soo gasho marnaba ha isku dayin marka suuqan si aad ugu faa'iideysato waa inaad noqotaa qof diyaarsan sidaan hore kugu sheegay marka ha isqasbin insha allah biidnillah marka weligaana ha iloowin inaad isticmaasho dhammaan ama guud ahaan wixii trading tools ah oo aad haysato si aad u fahantid meelaha aad ciladaha ka haysato waxa aan kuu sheegayaa ama aan gunta iyo gunaanadkii aan kuu sheegayaa si walba oo aad u shaqaysaa amaba aad suuqan aad ugu xamaalataa micnaheedu ma aha in mar walba suuqan
oo ka aqbalaya sida aad u fikirtid ee waxa weeyaan waa inaad raacda suuq waxa uu ku sheegay marka waxaan ula jeedaa wiliga ku trade gareey amaba ku shaqee waxa ku muuqda ee suuqa kaaga muuqda ee haraacin waxa adiga aad u maleysid ama sida aad adiga ay wax kula yihiin marka waa inaad ku trade gareysaa waxa adiga aad arkaysid si aad u aragtid waxaad u baahan tahay inaad adeegsato trading tools ka marka trading ku way fara badan siyaabo badan u kala baxaan qaar ba psychological ah qaar ba visual ah oo by computerized ah iyo qaar ba adiga agagaarkaaga yaala meesha aad fadhiisid agagaarkaaga yaal dhamaan marka waxa la isku yiraahdaa waa trading tools isticmaal agabkaas oo idil si aad u hesho meelaha madmadowga ku jira ee aad adiga aad kaga moodi kartid ama aad kaga gudbi kartid suuqan ka faa'iideysigisa waxaan filayaa muuqaalka inuu ahaa muuqaal aad iyo aad ku anfacay waxyaabo basic ama aas ah aad ka heshay ama aad ka faa'iideystay insha Allah waxaan idiin rajaynayaa dhammaan inta muuqaalkan daawatay guul iyo in aad ka faa'iideysataan guud ahaan suuqyada kala duwan ee dhaqaalaha waa anigu Cabdi Wahaab Xuseen ah oo markaa idiin leh sidaas iyo nabadgelyo.